dhabe ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliga ayaa kulmisay musharaxiin u tartamaya xilkaasi. Waxyaabaha ama sheekada xiisaha leh waxa ay tahay madaxweynihii maamulkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa galabta waxa uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka madaxtinimada ee maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya oo muddo 17 muddo dhowr ama 10 cisho ah uga harsanayd. Waxa uuna sidoo kale ka tanaasulay in uusan u tartamin xilkaasi maamulka koonfur galbeed. Waan idiin soo baahin doonaa codka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Horta waa sidee caawa xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaa khadka ku jiro wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq. Siraaji, bal marka hore ku soo dhawow raadrac. waayahay Baydhabo kadib iscasilaada madaxweynihii hore ee maamulkaasi koonfur galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidee waya hadda caawa? Aad u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya caawa way ka duwan tahay habeenadii hore, mise habeenkii xalay ahaa iyo habeenadii kasii horeeyey. Kadib markii maanta gabaldhici saaka xilkii madaxweynenimo uu iska casilay madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isla markaasina uu sheegay inuusan ka qayb gali doonin doorashada dhacaysa 17-ka November oo maalmo kooban oo 10 gaaraya ay nooga harsan yihiin. Kadib markii maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, cabdirashiidow caawa dadka reer Baydhabo waxyaabaha ugu badan ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah go-aankaasi uu gaaray madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo cidda runtii soo noqon doonta madaxweynaha ama 10 maalin kadib loo dooran doono. Marka aad iyo aad ayaa dadka reer Baydhabo arrintaasi ay u hadalhayaan. Madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa dadku waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof runtii meel hoose wax ka soo bilaabay oo eber ah, laakiin maanta keenay maamulka meel wanaagsan uga tagay, isla markaasina bulshada reer koonfur galbeed Soomaaliya ay aada u tabi doonaan. Sababaha rasmiga ee madaxweynaha ku kaliftay inuu iska casilo xilka ilaa iyo hadda lama sheegin, isaguna laftirkiisa ma sheegin, laakiinse waxa uu sheegay inuu xilka iska casilay isla markaasina doorashada dhici doonta 17-ka November uusan ka qayb gali doonin. Waxaana xilka madaxweynenimo sii haya ku ah xilligan ah Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo qudhiisa aan maanta mar aan la kulmay waxa uu ii sheegay in 17-ka November doorashada ay dhici doonto oo aan dib aan looga dari doonin wax maalmo ah ama bilo ah, laakiin waqtigooda doorashada ay ku dhici doonto. Runtii goobta maanta ay isku casilayeen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Cabdirashiid waxaa fadhiyey golihii wasiirada ee la shaqeynaya madaxweynaha maamulka koonfur galbeed, qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka koonfur galbeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, iyo runtii mas-uuliyiin kale ayaa goobta fadhiyey. Dhammaan dadkii ka hadlay oo ay ugu horreeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, waxaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku ammaaneen go-aanka geesinimada leh uu qaatay oo ah in dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka ku nool uu turo. Xaqiiqdii waana arrin waxay noqotay taariikhiya. Siraaji, bal siyaasiyiinta ama musharaxiinta u taagan xilka qabashada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya, bal go-aanka uu qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddii qaarkood la kulantay ama la hadashay, bal maxay ku micnaynayaan? Runtii saad sheegtay Cabdirashiid, magaalka waxaa ku sugan musharaxiin aad u fara badan oo bilihii ugu dambeeyey magaalada lagu soo dhaweynayay, kuwaas oo tir ahaan ku dhaafayay 13 musharax. Musharaxiinta ugu cadad oo xilligan runtii dadka reer koonfur galbeed ay ku saadaalinayaan waxaa ka mid ah Mukaruu Cabdi Mansuur iyo sidoo kale waxaa ka mid ah siday u arkaan musharaxiinta go-aanka uu qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, qofka noqon doona ama qofku caad baarlamaanka cadeyn go-aankaasi, inkastoo aniga maqabkaan ama saaka aan la kulmin qaar ka mid ah musharaxiinta, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalka la soo geliyey oo la hadalahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isdilayo oo uu ka tanaasulayo go-aanka musharaxni ama go-aan ah inuu iska casilo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, isla markaasina uusan ka qayb galaynin doorashada soo socota dhici doonta 17-ka November. Laakiin musharaxiinta qaarkood aad ayay usoo dhaweeyeen maanta markii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynenimo,
sababtoo ah musharaxiintu waxay u badnaayeen isbeddel doon. Dadka reer koonfur galbeed qaarkoodna waxay ahaayeen in ama ay soo dhaweynayeen ama inta badan ay taageerayeen in isbeddel lagu sameeyo maamulka koonfur galbeed, isla markaasina maadaama mudane Sheikh Xasan Sheikh Aadan meel fiican uu keenay ama uu soo gaarsiiyey maamulka in la helo cid halkaasi ka bilaabaysa oo horumar iyo waxyaabihii kale maamulka ka dhiman keenaysa. Marka doorashadu bal markaad saadaadiso ama qaabka ay wax u socoto iyo go-aanka maanta kasoo baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan uu xilkaasi isaga tegay iyo in uusan u tartami doonin jagada ama madaxweynenimada maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya, bal doorashadu waqtigeeda inay ku dhici karto bal ma la saadaalin karaa mise way ku dhici kartaa ayaa la leeyahay? Runtii dadku waxay ku sheegayaan inta badan markaad la sheekaysato qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waxaanba la kulmay guddoomiyaha maamulka koonfur galbeed, waxa uu ii sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhici doonto. Waxa qabadan aan ku keenaynin iscasilaada iyo tanaasulka uu sameeyey mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiinse guddigii dib loo seexi doono 17-ka Novembarna doorashadaasi ay dhici doonto, maadaama xilligaasi ay ku adkaysan tahay doorashada oo ay ku egtahay 4 sano ee looga talagalay dastuurka ku qoran in xilka ama helhaynta madaxweynuhu xilligaasi 17-ka Novembar ay ku egtahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna sii hayaa xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed waxa uu ii sheegay in inta maanta aan lagu wareejin xilka madaxweynaha mar aan la sheekaystay in 17-ka Novembar oo waqti 10 maalin ay naga xisto gebi ahaanba doorashada la qaban doono, cid walba oo muwaadin reer koonfur galbeedan ay ka qaybgali doonaan islamarkaasina araadi gaqashada iyo runtii guddoonsiinta shahaadooyinka musharaxnimo durba ay bilaabatay oo madhowna ama maalmaha soo socdana khudbadaha musharaxiinta la dhegaysan doono 17-ka Novembarna ay dhici doonto doorashada. Ugu dambeyntii Siraaji, bal go-aankan madaxweynihii hore maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu qaatay deegaanada koonfur galbeed siduu jawa ahaan caawa muxuu ka bedelay marka la fiiriyo go-aankaas? Runtii jawiga maanta markii lasoo geliyay magaalka ama magaalada Baydhabo, runtii maanta in tanaasul uu sameynayo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan islamarkaasina iska cadilayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ama xilki madaxweynenimo, wallaahi waxaad arkaysaa dad aada u fara badan oo ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed, gaar ahaan magaalada caasimada ku meel gaarka u ah maamulka koonfur galbeed ee Baydhabo. Dadka wejigooda waxaad ka dareemaysaa niyajab aad u weyn, walow ilaa iyo haddaan la saadinin karin sababta rasmiga ka dambeysa inuu tanaasulkaasi uu sameeyo, islamarkaasina uu sheego inaysan ka qayb galaynin doorashada soo socota. Cabdirashiidow, inta aan ku sugnayn madaxtooyada, dadka ugu badan ee halkaasi ku sugnaa waxay u badnaayeen dadkii muddo la soo shaqeeyay mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo wejigoodii farxad ka muuqan munaasabada xilka ama ugu wareejinayay Cabdiqaadir Shariif Sheekh Kuramaye guddoomiyaha baarlamaanka. Way ka duureed munaasabadii hore ka dhici jiray magaalada Baydhabo oo runtii watay sacab iyo farxad iyo qosol, jawi ka duwan kii hore ayaa runtii maanta madaxweynuhu ku macasalaameeyey bulshadiisa. Markaad magaalada soo galayna, bulshada runtii qaar waxaad arkaysaa in mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la og yahay meesha wax ka soo bilaabay iyo meesha maamulku uu soo gaarsiiyey, maanta inuu iska cazilo xilkaasi inay tahay nasiib darro, laakiinse waxay rajaynayaan in qof wanaagsan oo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan u dhigma ay rajaynayaan in 17-ka Novembar doorashada dhici doonto uu kusoo baxo. Laakiinse waxaad moodaa in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihii hore dadkiisa uu ka kasbaday sharaf iyo maamuus dheeraada kadib markii waxyaabo fara badan uu ku qabtay deegaanada koonfur galbeed. Markana kusoo dhawaada daawadayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan go-aankii maanta uu ka qaatay maamulkaasi koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya hadalladii halkaasi uu ka yiri munaasabadii uu isaga casilay madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed. Markaan oo waa mushkila iyo walqasad ay jirna xilkaani ku tanaasulay raallo loogu madaxweynaha dowladka degmada baarlamaanka waa kan halka la wareego oo si sharci ah la wareegana sida war saxaafadda uu la sheegay dhawaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay ama shaqeeyaan sidanka fayl, taasoo dowladnimada xarigjiid way walna isdhiibay dowladnimada. Taasoo in waliba jira in ona isfayl la shaqeeyaan sababtoana ka tanaasuli oo aanan tanaasuli 17-ka 17-ka
tartanka hayaana ku tanaasuli taas sababay hooyo dhawaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qaybaha shishal duun oo runtii hawada shaqeynay afar sano oo kuma maalmood ku dhiman ciidanka maanaga in weyn rajaynaa in doorasho nabadda galan in doorasho xaq ah galan doorasho dimuqraadi ah galan inkastoo saati in muuqato saati la kowdiyo hanu suurdan lahayn laakiin haddana way rajaynayaa in wanaagsan fayla iyo aqliid iyo diintiyo iyo dareenti iyo ka shaqeeyaan in doorasho xaq ah dhiibo dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelaha tirroogta ay reerdeen ku nool yihiin maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fado ku sheego meelaha ku bilaawday wali isla gorde daashkuna ku bilaawnay dhisini geegana sareyaal ka jaran ciidan malni dhiibna ciidan galiyay marka institution ma jarna institution ilay madaxweyne ilay guddoomiye baarlamaan ilay wasiir ilay maxkamad ilay runtii maamul bilaawe way isu diri kor hadeeri ciidanka maamulka dowladda naftiga dowladda federaalka habis qabano laakiin hanoola shaqeynti in kama hanagaana runtii naftiga marka dhammaan caalamka dhan kama hanagay oo maamulka intee hanoola shaqeynti runtii dad badan oo na caawiyay walniin dhisay walna siiyay na caawiyay noocyo badan ay caawiyay jiraan runtii ciidanka kama hanagay dhammaantii oo aan shareebana dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeer oo dowladnimada jeerna wali in ka baaqay in dowladnimadii iyo nabadii oo xajiisadan odayaasha dhaqanka oo walgoradka oo maamulku hadhiseen oo baarlamaanku hadhiseen oo wal all wali dhibaatee dalkunku dhiiyo oo kaashada